assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu idil ahaantii baa khiyaarta hawada naga daawanaysay ku soo dhawaada waa wakhtigii aad nooga barateen warkayga galabnimo warka galabnimona haddii rabbi idmo waxaa idila socodsiinaya anigoo xamse jaamic xuseena qodobada aad ku maqli doontaanna daawadayaal waxaa ka mid a telefishinka istaarna daawadayaal waxa uu warbixin idinka diyaariyey nin macalin ah oo lagu magacaabo axmed maxamed maxamuud siraayo oo maalintii shalay ahaa magaalada hargeysa lagu xidhay hay-adaha ammaanka somalilandna waxay sheegeen inay wax ka qaban doonaan sixirka sidoo kalena waxaa la mamnuucay beersoosha gaadhiyaasha ambaa bacaha madow ee ku xidhan gaadhiyaasha jimciyadda umadala khayriya iyo guddoomiyaha degmada faraweyne ayaa waxa ay kormeer ku mareen tuulooyinka hoos imaada degmada faraweyne guddoomiyaha cusub ee ururka now ee gobolka togdheer ayaa maanta xilkii la wareegay daawadayaal waxaanu warbixin idinka haynaa hablaha ay dhaleen madaxweyneyaasha adduunka ugu awoodda badan daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkayga galabnimo kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan intaanaynu gudagelin ku soo dhowaada qadar xayaysiisa